أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند كسلوا هذا ورك قرب نبي أعلن سيدة ميديا وقرب نبي مقاميسا خضب حساسي هاي نصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الدولة مريكان كاو وهنجبتي مدح ويني وري صوماليا محمد عبدالله فماجي يوكو وقصولة ياشا إسلام مركاسنا عنقبتين حقاً لساريا هذه أفرتن عيش كدب أي كدب نعلو دورة شدقرنكا دولة مريكان كايا هنجباد اللواد مدو أفر اللواتن ساعقوده هودا وصو الدرتين مدح لصومالي دا أيضا أوك ديكتاي إن دورة شوينك صوماليا أي دافان شن اللواتن كفبرايو شركي قولا هودا تشيكا قرن مقدشكو صور دماري سقال كي جنايو أيا لغو قو آمي إن دورة شدقرها شعبك لغو صو أفجارو أفرتن إيشن مال مود قوده هود أوك باللابن إيسشن إي طمانك جنايو كون إكشن إي اللواتن كفبرايو doorashooyinka Soomaaliya sanad ayay dib u dhaceen jadwalkooda Mareykanka waxa uu diyaar u yahay inuu talaabooyin ka qaado qaswadayaasha hadii aan jadwalka golaha wada tashiga qaran aan laga dhabeyn ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda farintan ayay si toos ah ugu socotaa dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yasiin iyo kuwa qaswadayaasha ah isla markaasina gadaal kaga dhigan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble laba maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale uu hanjabaad noocaan ah uu bixiyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Mr. Net waxaan ugu baaqaynaa hoggaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwalka cusub ee la isu raacay isla markaasina ay saxaan qaladaadka ilaa hadda hareeyay hanaanka doorashada ayuu yiri Mr. Net doorashooyinka Soomaaliya waxay jadwalkooda kadib dhaceen hal sano 8 Febraayo waxay noqon doontaa sanad guuradii koowaad ee markii uu dhamaaday muddo xileedkii dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay inay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirto xayiraadda fiisaha si looga jawaabo dib u dhac kale ama ficil kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka doorashada wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciinta ayaa sheegay in digniinta Mareykanka ee xayiraadaha ay si toos ah u saameyn doonto madaxda ku shaqada leh doorashada iyo kuwa sababay dib u dhacyada isbiirsaday oo sida la fahamsan yahay uu kow ka yahay madaxweynihii hore Soomaaliya dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu Mareykanka warkiisa uu ku sheegay waxay si toos ah u beegsan doonaan dadka leh go'aanka doorashada ama dib u dhacida sababi kara waana ognahay dib u dhaca hadda gaaray sanadka waxa uu ku yimid go'aano la qaatay oo dib u dhac uu ku yimid mararka qaarna lagu sigtay in xaaladda faraha ka baxdo isla markaasina dagaal xoogan la isku adeegsado ayuu yiri Mareykanka marka uu sameeyo hanjabaado xayiraad ahi waxa uu haystaa xulashooyin badan oo isugu jira cunaqabateyn dhaqaale uu saaro dal ama shaqsiyaada qaarkood uu ka xanibo fiisooyinka waxayna ku xiran tahay mar walba danta ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ka leedahay dalka la beegsanaya ayuu yiri si kastaba ha ahaatee dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dilaaga qosla Fahad Yasiin Xaaji Daahir haddii ay markan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble gadaal kaga dhigaan waxaa hubaa lahay in gebi ahaanba xayiraad lagu soo rogo isla markaasina ay eed ka qaadaan dhibaatada ay dalka u geysanayaan dhinaca kale koonfur galbeed oo soo bandhigtay magacyada odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada shan kursi waa maamulkii ugu horreeyey ee ka dhabeeyey shirkii maalinta way ku soo dhamaaday magaalada Muqdisho guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka koonfur galbeed ayaa shaaciyay magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ahi ee soo xulaya ergada shantii kursi ee guddiga shaaciyay 12kii bisha koowaad 2022ka qoraalka ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ku xusan liiskaani looga codsaday in maanta ay tagaan xafiiska guddiga ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyada oo la fulinayo habraacyada doorashooyinka 17 Sebtembar 2020 October 2020 iyo 27 May 2020 Agosto 2020 iyo heshiisyadii ugu dambeeyey 3-9 January 2020 ee la xiriiray daahfurnaanta doorashada golaha shacabka ayaan waxaan halkaani hoose ku soo gudbinaynaa magacyada odayaasha dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ahi ee soo xulaya ergada doorashooyinka kuraasta ayaa lagu yiri warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka maamulka koonfur galbeed dhinaca kale ugaas maxamuud cali ugaas oo ah ugaaska beelaha mudulood ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey barnaamijkii loo ballansanaa inuu muqdisho ka dhaco khamiista maanta ahi ugaaska ayaa sheegay guddiga uu xilsaarnaa qabanqaabada banaanbaxaasi ay kulan gaar ahay la qaateen kadib markii ay istuseen in banaanbaxaasi uu ku gadaaman yahay walaac amni oo aad u xoogan sidoo kale ugaaska ayaa guul ku tilmaamay in hadda laga aqbalay
in dib loo dhigay barnaamijkii la qorsheeynayay inuu dhaco maanta isla markaasina ahad soo socota lagu aamin doono waqtiga uu dhacayo sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay la wareegeen isku dubaridka iyo iclaaminta goorta uu dhacayo barnaamij hoogan wasaaradda amniga dawladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay ku fasaxday barnaamijkaasi hase yeeshee waxa si aan leexleexad lahayn uga hor yimid oo barnaamijkaasi diiday maamulka gobolka Banaadir waxaana aad looga cabsi qabay in isku dhac hubaysan uu halkaasi ka dhaco si kastaba ha ahaatee maalinta axadda ah ayay guddiga go'aaminayaan goorta la qabanayo mar kale fadlan ra'yigaaga ka dhiibo oo falanqayn ku samay khudbadii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo kali taliyaha madaxa adag ee filo Soomaaliya ku jira isla markaasina ummadii Soomaaliyeed mar kale been u sheegaya asigoo hore u diidanay shirkii wadatashiga qaran ayuu iminka leeyahay waan bogaadinayaa warkiisa maxaa kaaga baxay meel kale ra'yiga ka dhiiban in kaliya farmaajo ra'yigaaga ka dhiibo ummadda Soomaaliyeed iyo doorashada qaabkay u socoto ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo guddigii wadatashiga qaran arintooda ma ku soo gabagabayn doonaan afartan cisho oo la qabtay waad mahadsantihiin fadlan afar daqiiqo ilaa shan daqiiqo halkaas mawduuc oo keliya ka soo hadal haddii mawduuc kale aad gashid waxaa macquul ah in codkaaga aan la soo qaadan doonin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media assalaamu calaykum calansida media barnaamijkii waan la baajiyay barnaamijkii waan la baajiyay xamarna waxa isugu imaadeen shayaadiin odayaal laaluush cun ah oo waxay yihiin ayna jirin war qarasha soo galnay barnaamijka inaan ka qayb galnaan rabnay aniga ahaan hadda qarash badan ayaa iga soo baxay ya tabeel soo dhiji inta ka bax iskaga daba noqo kan misaan ilaay waaba dad laaluush war heed muufada iska doonta odayaasha xunxunka oo meesha dhamanada wada dhuuqsanaayo wada reer baadiyaasha horeya banaanbax muxuu farmaajo ka dhibaa muxuu ka dhibaa ninaan war surun waxaa la horta ninaan war sugan waran ma suge farmaajo hadda doorashada wuxuu idiin diidayaa banaanbax noo diidayaa doorashada u rabaa ii sheeg saddexdii maamul goboleed oo asaga taageeraysay a hadda ugu shubayaan yaa saddexdii maamul goboleed ayaa ugu shubeyso ayaa niman u soo qorayso ma fahanteen maxay aheeto ninaan hadda banaanbax rabina doorasho ma rabo doorasho oo dooni mayno dooni mayno halkaas la iska maraayo nin diidaayo oo aan rabin oo odayaal inta adeegsado shan boqol oo doorar soo siiyo shan boqol waa inta ka badan lama soo siin shan boqol wallaahi oday joogay oo yiri konta doorraan mid kasoo qaatay shan boqol la siiyo dha shan boqol la soo siiyay shanta boqol ay dadkoodii dhaafsadeen war daraas hadda jaamacadaha daraad wiila lagu dilay ciidamada gorgoraa dhaceen aad dileen mobeelkuisi iyo laptopka wuxuu yiri maxay aheeto carshisho casharada jaamacadda iigu jiro laptopka iyo dhaaf xabada ku dhubteen meesha ku dhintay maalin hore odaygii gabadhii laga dilay oo ciidamadu ay kubsadeen qabrigii gabadha kor fadhiyay oo yiri inta ma gategaay gabadhiisi ku dul ooynay war ilaahan kugu dheershee maalin walba reer muqdisho ma ooyintan la ku jiraysiin ma alalaadkanad ku jiraysiin war heedhe anagana hana dhibinina idinkana inta odayaasha xunka maryaha kuwa saqda la idin joogaan ya wax aad hore u soconaysiin malehe odayaasha inta kasoo tallaabsatiin banaanbaxa lama soo abaabulo banaanbax reer muqdisho waa dhibtooteen siiba abgaal haddii xataa uu madaxweynaha la wareegaayo asaa heysta meel walba gabar asaa ciidamada haysto kuwa arrimaha gudaha haysto gobolka asagaa haysto baalka odayaashooda waa kuwa ooynayaan waa kuwa madaxdooda ooynayaan yaa annaga waxaa na matala barxaan qarool oo meelahan hadda qaraa ku jexjexi jira qaroolo waxba uguma dhicin suuqa xoolo ku jexjexi jira qare inuu yar waa barxaan qarool kaasaan na matala habargidin annaga haddaana abgaal asaga meel walba haysto asagaana ooynaya ee maxsalaam mar dabana banaanbax dambeeyo noogu yeeri waa inaad faraha korkooda kortaan war aawo cunugaas jiiska oo lugtala ayaa ka nool war aawo hawiyihii geesigahay war aawo abgaalkii baabuurta buub ka sii jiri ya waa inaad faraha kortaan ya waa inaad faraha kortaan markaad adinka isdagaalaysa waa isu laawi cadiin habar gidiri abgaal waa isu laawi cadiin waa iscarfaysiin
لكن مركي عدو لبور الله اسمع عرفين وإن أدبرسين وإن أدبرسين أدشين أدرسين مركز تقود كستو قرى دقائش تو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي لباتر دلك.